kale iyo nafaqeysa ilmahaaga maxaa la xasa fiidow soo geliyay aadahay nafaqeysa ilmahaaga dadka waxay dhalsareenay nafaqeysa ilmahaaga noo soo badan nafaqeysa xajiga dadka ee ka noo siiyeen balan waaye in aad ii soo badiyo nafaqeysa ilmahaaga hadaa tahay nafaqeysa xajigaada fiidiyowga aad imilid walaalay macaane bliis naga tag ilmahaaga nafaqeysa no maxaa waaye sa u jeedi meeshan cadis koob caasa ku shubtay waa dhaqaa laba mar waa nadiifina cadistan saawada ognahay idinkana ogtiin anigana ogahay nafaqadeeda brotiinkeeda sidoo kale xiliyada aada u fiicantaha xiliyada qaboobaha sidoo kale brotiin fiican leeda ilmaha aada ugu fiicantaha sidoo kale ilmaha cadistan cunaayo maxay ahaytay ma ku dhegeyso saxarada kuma dhegeyso oo calooshada u jilcanaaneefo ima markasta maana caloosha u jilcanaane ma fahateen fuulka oo gasacadaha ku jira oo huufarka iyo aldiga iyo leedalka yaalo oo maxaa ku dhahay sanad ka hor lagu soo riday oo kiimikada lagu soo daray se u ilaaliso waxaa ka fiican kan adigoo samaysto fuul camal u samaysto kana brotiin badan kana firaash ma fahan sababtoo kaas gasac uu ku jiraa muduu ku jira gasaca saa ogtiin waxyaabaha gasaca ku jira kiimika lagu soo daraa si oo u halaabin u ilaaliso ma fahanteen soo marka alaata alaab orijinaali waaye ilmahan u fiican calooshan u jilicinayso xiliyada qaboobahana qabooga ilmaha ka difaaciso sababto xiligan waa xiliga jirka difaaca la siinayo maadaama qabooga dhashay ma fahanteen saa ujeedee ma yaayo iyo basal iyo barado basal iyo barbanooni a meeshan igu karkarayo waa shiila markan yaa si fiican u bislaato midkaana u si fiican u bislaado isdhexgalo u jilco u bislaado iska arag noqdo aan isku dhexdara inaa shiido marka ma u baahni okay hadduu asaga bislaado asagaa qalaas jajabayo isku huurayo aada u bislaanayo maraq camal noqonayo ma fahanteen soo marka waa kaasa yaanyadii wixiio diyaar eh alaabtina ku daray waxaa la dhahaa mataqaaniin hilib ka fiicane dalac bilaash ka fiicane fuul fitamiinkiisa wato brotiinkiisa wato marka kaale ilmaha isla nafaqeysano saa ujeedimu isdhexgalay way u dhamaatay filankiisa wax yaruu huura si fiican isku sii dhexgala inta canjeerada aada dubaayo canjeeradaane marka dambe insha allah saa u qasay waa idiin soo gelinaa waxaan ku qasay xabad ukuna sidoo kale waxaan ku qasay budada jaalaha maaragtay oo ilmaha loo kariyo ilmaha xataa u kariya kaas budadaas way ii taalaa nagasta fiidoo nafaqeysa ilmahada kusoo daraa insha allah anoo keligeed karanayo baasa soor camal waaye waa soorta turkida soorta soomaalida ma ahan oo jaryarta budada eh aa canjeerada ku daraa koob bura iyo koob ayadaa isku daraa xabad ukun eh ada canjeerada xataa waxaa waaye nafaqa naftarkeeda ma baante maadaama video yaha nafaqeysa ilmahaaga marka dambe insha allah canjeerada anoo qasaya adii soo gelinaa adoo iga hoos baxda inoo duuba markaa qasaya waakaasa maraq isagaa fuulka isaga saas kusoo baxay waa fuul orijinaal eh gasac ku jirin aan qamiirin yaa oo kaala iska arago firaasho adiga gurigaada ku samaysatay yaa heli karo canjeero u dubo malawax u dubo marmar rooti u samayso furanka gasho ku cun waxaa ku dhaysaa jeceshaha a ka yeeli kartaa xataa alaabtan dadka sboortiga sameeyo inay caloosha iska caatayan rabaan bariis cad intay u karsadaan ee alaabta ku cuni karaan saad usa ma jeedaa saas asagu eh antaa bariis cad biyo cad ku karisid aa ku cuni kartaa dhan kasta u isticmaali kartaa ma fahantay soo marka waakaas hadaa fiidio ka heshay adariska taabo laagta taabo sheerta taabo akoonka waa lagu dhegan yahay koobi linkigane waxaa ii taabataa toban mar kheyr adii rajeynaa intaa fiidio lamid kul mudan waxaadi leeyahay babay beentu waa calaamada munaafiqiinta iyo gaalada lagu garto inamaa yaftari lkadib aladiina laa yuuminu